ma. waxaan u mahad celinayaa baabuurta arrintan la isugu yimid waxa weeyaan qori la dhacay iyo baabuur loo soo dhacay runtii qori la qabtay iyo baabuur loo soo dhacay ayaa la isugu yimid. Waxaan marka hore si gaar ah kugu mahad celinayaa saraakiishii ka qayb qaadatay baabuurtaas soo celintooda oo ka mid yahay cawl nuur roble iyo intii muxuu ahaay runtii la shaqaynaysay saraakiisha boliiska iyo kuwa daraawiishta intaba inta ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Yuusuf iyo saraakiisha ayaguna runtii dhibkii xagga ka jiray oo qoriga halkaa lagu hayay soo dhaweeyo keenay oo weliba kuta soo qaato soo nuugay saldhigii boliiska dowlad goboleedka Galmudug dhex keenay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddeed hadda nooma cusbo markii koowaad ma aha, waa markii labaad, waa markii saddexaad, waa markii afraad. Inta guddoomiyaha gobolkaan iskugu nimaadno runtii waan saasoo kale wax dhacdooyin ku kala wareejino. Guddoomiye, waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha. Dadku waxaa la moodayaa haddii xagga la yimaado in wax dhibaato ka imaanaysa ama haddii xagga la tagay dhibaato ka imaanaysa, waxay caddayn u tahay dadku dad wada dhashay inay yihiin, inaanay wax dhibaato ahi ka dhex jirin. Guddoomiyuhu markuu rabo imaan karo, nina lama socon. Telefoonku ii soo diray, waa inii soo socdaa buu yihi. annaguna waxaan idhi hay-ada guddoomiye waa kuusa diyaar baan kuna jeedinhayaa baaq dadka tuugada ah buurta soo gudbinaya oo halka kan laftigooda wax walba labada dhinacba sahlahaya, labada dhinacba sahlahaya in xagga wax laga keeno, tanna wax laga qaado, labada dhinacba dadka sahlahaya in si wada jira looga soo wada horjeesto, in si wada jira la iskaga dhiciyo, in si wada jir ah looga warqabo, in amniga si wada jira looga shaqeeyo, inaannu iska kaashanno, inaan ka walaalowno, inaana waxba muxuu ahaay Puntland iyo Galmudug aanay dadku ku kala xirmine lagu wada xirmaa amniga iyo midnimada iyo walaalnimada in lagu wada xirmo ayaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay saraakiisha hadda maanta halkan fadhida dowladda Puntland ee Birmadka oo halka timid una timid amniga inay ka shaqeeyaan, inay amniga ka shaqeeyaan oo arrinta hadda jirta ay xalliyaan oo qorigii keenay oo guddoomiyaha kusoo wareejiyey. Aad iyo aad bay ii farax gelinaysaa. Asugu hadda halkan yimaado oo arrintan wax ka soo dhaweeyo. Waxaan ka xumahay taliyaha kale Cabdi Warsame. Kulligayo waxaan danaynaynaa inaanu amniga ka wada shaqeyno, guddoomiyaashuna nagu muxuu ahay sii shaqeynaynay. Idinkana hadday aanan rabnaa haddii mar haddii maanta aan isbarannay inaanu meeshan ka wada bilowno. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka reer guuraaga oo duurka isku dilaya oo isku dhacaya magaaladii hadda ka socotaa laftigeed waad u jeedaa. Waxaan baaq u jeedaa wada shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantahay guddoomiye. Raxiim, guddoomiyaha gobolka Galmudug Puntland Maxamed Yuusuf, saraakiisha Birmadka, taliyaha booliiska Galmudug iyo saraakiisha booliiska Galmudug iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay tallaabadan wanaagsan oo ah mid amniga wax ka taraysa, oo ah mid dhiiro gelinaysa inuu shacabku qaybtiisa ka qaato. Labadan gaari sidii taliyuhu sheegay waxaa loo dhacay qori la qabtay
kadib rag dhalinyaro qorigaas laga qaaday ay maartay talaabadan qaadeen runtii waxa weeyeen aad baan ugu xunnahay in falalka noocaan u dhacaan waxaasa nasiib wanaaga in lagu guuleystay anagu u mahadcelinayna saraakiishii ka hawlgashay arrintan oo korin cawl uu ka mid yahay hogaaminayey waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka wax biinaya qofkii wax iltabtoo wax kaa maqan yihiinoo sharciga gacantaada ku qaadan la xiriir isteeshimada sharciga aada wax kaa maqan sheego dhibka aada tabanaysa sheeg intaadan dhibaato ka weyn samaynin waxaad ku dhawaaqdaa inaad tidhahda waxaanbaa iga maqan maamulka aad u sheegto amba buldan joog ama galmudug joog tag isteeshinka qofkii wax tirsanayo haddaad sharciga gacanta ku qaadato adiguna sharcigu waa ku amaal marinaya ama degdega kuu amaal mariyo ama waqti dambe ha ku amaal mariyo waxaan rabnaa saraakiisha halkan fadhiya waxay maqleen baan u maraynaya kuwa waxbiinaya meesha laba maamul baa ka jirta meel bannaan baa u dhaxaysa waxaan rabnaa dadka waxbiinaya inaan u sheegnay inaysan jirin meel bannaan inaanu amrayna saraakiishu inaan ku weydiisanayna inay isku xirmaan meel bannaan haba yaraatee inaanay dhicin oo laga faa'iidaysto waxaan jeclahay dadka sidoo kaleeto deegaanada waxaan rabnaa dadka gobolka mudug dhan kastaba ha ahdeena walaalaha inaan u sheegno waxyaalihii dhacay in la xasiliyey oo miyiga ka dhacay haddeen aniga miyiga dhanka barigaan ka imid runtii waxaan xog ka hayaa in labada dhinacba ay degan yihiin ay fiican tahay waxaanu geli doonaa oon isku ognahay guddoomiyaha gobolka maxamed yuusuf walaalkeen inaanu qabanno shirar arrimahaas looga hadlayo dadka walaalaha lagu heshiisiinayo arrimahaasaa socda waxaan jeclahay marka inaan ku wareejiyo baabuurta labada guddoomiye waa kana labadii fure wayna tirsadeen darawaliintu baabuurta alaabtii way dhan tahay waxaan rajaynaynaa inaanu sii wada xoojino wadashaqayntaas صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين كل مدو يطلس كعيدة كبوريس كل مدو سيدا وناكسن وشقيين حقر لانتا جديد كي لقد عاي دين عبونتنا لقصر دعي سوعليين يا أنقونا قرقي دين عاسكو مغنا ونسوعليين تاسو واحي هرسيد وطهي وآي مجينا يسا قبل كمدو كنو نبدو باحيا inuu u baahan yahay inuu hubka laga dhigo inuu u baahan yahay in isdilka lagu bedelo wada noolaasho in isdhacana lagu bedelo wax wada cunid in dadku inay kala qaybsanaadaan oo cadaawad isku qabaan lagu bedelo inay wada noolaadaan oo ay walaalo ahaadaan oo ay darisnimo wanaag iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan midda kale waxaanu sheegaynaa dadka mudug inuu ka taliyo tuugka qaadaco dariiqa ee caadaystay gaadiidka inuu dhaco inuu dadka cadaawad ka dhex abuuro inuu dadka isku diro inuu dadka kala fogeeyo inuu ka taliyo ma ogolaanayna waa in maamulada iyo culimada diinka iyo ganacsatada iyo xuqaasha ay ka talisa waa inaysan mudug ka talin kan geel jiraha ee inuu dhaco geel iyo inuu qof dilo waxaan ahayn aan gobonimada oqoon inuusan ka talin ayaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeya ayaa loo baahan yahay in sharcigu shaqeeya ayaa loo baahan yahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bulshada gobolka mudug ugu baaqaynaa inay midnimadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo taariikhdii ay lahaayeen ay soo celiyaan waa isku diro in fidno la dhexdhigo in dhibaato la dhexdhigo midna inaan la ogolaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa meelaha sida hadda sheegay guddoomiyaha gobolka iga horreeya uu sheegay meelaha dadka u dhexeeya inaysan noqon laba maamul iyo laba shacab oo kala baxsan ee booliisku iyagoo gacmaha isshaqaysta ishaysta inay meel walba ka wada howlgalaan dhagarqabaha iyo dembiilahana meel walba ay ku wada qabtaan war waxaanu leenahay gobolku nabad buu ina ku deeqaa miyi iyo magaalaba war gobolku wuxuu ina ku deeqaa xasilooni iyo inaan ka shaqayno nabadgelyada intaa kadib waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka magaalada jooga gaalkacyood gaalkacyo inay qaybsanaato oo qaybsanaanteedaas amni darro ay abuurdho oo dadku sidaa loo isugu behlageliya maaha sida aan isugu nimid maanta ayaa laysugu wada imaan karaa maamul iyo shacab iyo ciidanba sidaa laysugu yimaado in gacmo isdhaafaa galladi ka dhalata ee wanaagga sidaa laysku dhaafsado sidoo kale jiidda gobolka gobolka mudug dhinaca bariga oo colaaduhu ka dhaceen dadka waxaan ugu baaqaynaa in wanaag lagu wada noolaado warceesho nabad bay ina ku deeqaan wardaaqu nabad buu ina ku deeqaa wardalku nabad buu ina ku deeqaa war nabadgelyo la-aan wax lagu helaya lama arko war in la isdilo wax lagu helaya lama arko war in la isdhaco wax lagu helaya lama arko jiiddaas waxaan ugu baaqaynaa dadka magaalada joogaa culimaadiinka iyo ganacsatada iyo dadka nabadda ka shaqeeya dhallinyarada abwaanadu inay ka shaqeeyaan sidii ay dadka ugu soo jiidi lahaayeen nabadgelyona looga dhigi lahaa gobolkeennu inuu nabad ku wada noolaado dadkiisu ayaynu horumarku gaari karnaa inaynu wanaagga ka wada shaqayno nabadgelyada ka wada shaqayno dibudhiska ka wada shaqayno innagoo gacmaha ishaysana ee aan laba ummadoodna
kala ahayn laba maamulna kala ahayn waxaynu ku kala tagayno ma jiraan sidaas ayaan ku baaqayaa balanteenu marka waxaan leeyahay waa inaynu dhamaanteen midowno una midowno dhinaca wanaagga kana midowno xumaanta iyo isdhaca iyo isdilka iyo waxa sheegay sidoo kale waxaan anuguna hadda guddoomiyaha gobolka mudug ee dhinaca galmudug ku wareejinayaa maadaama labadii gaari oo dhinaca puntland laga soo dhacay ugu wareejiyey qori iyo shan khasnadood oo dhinaca puntland ku maqnaa guddoomiye kan waxay u wareejinayna aad iyo aad baa mahadsanahay Gracias.